waxa uu ahaa safar deg deg ah oo madaxweynaha soomaaliya oo uu wehliyo ra-iisul wasaaraha ethoobiya xalay ku gaareen caasimadda kenya ee nairobi hadalhaynta ugu badan ee dadka soomaaliyeed ayuu noqday safarka oo dowladda soomaaliya xaqiijisay in looga hadlayo xiisadda labada dal ee soomaaliya iyo kenya u dhexaysay maalmihii lasoo dhaafay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo good sii horraysay la hadlay keyenn ayaa sheegay inaan gorgortan laga geli doonin kiiska badda ee maxkamadda adduunka horyaalla

waxaana lagu sheegay war-saxaafadeedka in madaxweynayaasha soomaaliya iyo kenya ay yeesheen wadahadal miro dhall ah ajantaha wadahadalladan oo ku koobna xal wahelista mugdiga diblomaasiyadeed ee labada dal ayaana ay madaxweynayaashu waxa ay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo lana xoojiyo xidhiirka iskaashi ee labada dowladood kaasi oo ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqayn buuxda oo la xidhiirta dhinacyada nabadgelyada dhaqaalaha iyo is socodka dadka iyo baayac mushtarka ayaa lagu yihi qoraalka madaxtooyada soomaaliya dowladda soomaaliya ayaana raiisul wasaaraha ethoobiya uga mahadcelisay kaalinta uu wadahadalka ka qaatay marnaba qoraalka laguawaa laguma sheegin ama laguma soo hadal qaadin arrinta la xidhiirta badda ay kenya sheeganayso ee ay soomaaliya leedahay iyo kiiska maxkamadda adduunka horyaalla waxaanaaan la xidhiiray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo safarka qayb ka ah وانا أوك الجابس ذي إنه إذا عدل الله له، سدوا كل أقسامها ورفع تم دحته يدا، وعن وعي إن مقدشي أي كسر وجههنيه إن كتبنا هذا لدونان، وحين هذا الكيس أي راعي إن أنلس وهذا القاعين كيس كبدا، بانكا سياسيين تيددوينها وينها كلوحي إيش كوهين، واركا قصوصاريا كلن dadku xeel dheer arrimaha xidhiirka caalamiga ah qaarkood waxay dhaliileen in madaxweyne farmaajo uu tago nairobi iyadoo ay kenya bilowday xiisadda soona ceydhisay safiirkii soomaaliya waxaa habbooneed ayay leeyihiin in meel ka baxsan muqdisho iyo nairobi la isugu geeyo madaxda danjire cabdiraxmaan diinaari oo aan wax ka weyddiinayna waxa uu sheegay in ay qayb ka tahay furfurnaan diblomaasiyadeed loona baahnaa